السلام عليكم. معلومه وحي انو آدف كوغو هيني بربرك دولار كا إيا لعقها ورقادها اي إساقا كسي حيران إني دبايا قدو دي لسو غاري مانا آنو أهين قدب سيدا لغو شايغو مواديع دانو عان آ مركو هرلو فهم وايو وح عرق تشير غوليا وحيابا لامتكا لحريرا مانا ها وحي انو سكتش علي سانا انو اي حقايقي يو حوغا انو دنك ستيس كتاقني اي اي انو كسالي ناي وحيا انو سو شايغني waxay nu soo qaadanay Robert Kiyosaki iyo saadaasha uu sii muujiyay filinka la kaasa de Babel iyo sida uu meedka dollarka talinaya sirtiisa uu ka shifay hadaba ka waran hadii aan ku raahdo markana saadaasha Kiyosaki qodobkii koowaad ee hordhaca uu ahaa in uu durba dhabobay aynu dib soo yara xusuusino waxa ay ahayd saadaasha Kiyosaki waxa uu ino sheegay khabiirkaas dhaqaaliyahanka ee Kiyosaki in marka hore uu bangiga federaaliga ahi kor u qaadayo faa'idada ama ribada taasoo keensanaysa in maalgashiyo aad u badan Mareykanka lagu sameeyo dollarkuna uu aad u xoogaysto oo uu cirka isku sii shareero qiimaha dahabka iyo fidaduna marka dollarka la barbar dhigo uu aad hoos ugu dhaco kadibna heerka saadka uu sareeyay ee ribada la gaarsiiyay ma sii shaqeynayo muddo sidaas u sii dheereen kadibna ribadaas waa la soo dhimayaa oo halkeedii ama milka agdhow ayaa la keenayaa markaas waa dahabka iyo fidadu ama silverta cirka isku shareereeyaan dollarkana burburkiisu uu bartaas ka bilaabmayo haddaba qodobkaas koowaad oo ah in burburka dollarku uu ka bilaabmayo ribada oo inta ay iminka tahay laga sii kordhiyo talaabadiisii koowaad ayaa la qaaday ciwaankana ee Al-Jazeera soo dhigtay u fiirso iyagoo la jaanqaadaya bangiga federaaliga ee Mareykanka shan bangi oo bangiyada dhexe ee dalalka khaliijka ah ayaa kor u qaadaya qiimaha ribada ukaadi aadan oo kharijka Sacuudiga iyo xarameenka ay ku yaalaan ma bangiyo ribo ah ayaa ka shaqeeya waxba hayaabin wax kale oo ka xun ayaa ka dhaca ee ciwaankan iyo qormadan waxa ay Al-Jazeera soo gelisay saddexdii bishan oo ahayd shalay inaguna saadaasha Kiyosaki saddex afar casho ka hor ayaynu ka hadalnay waxa Al-Jazeera ay ku bilaabaysaa inay iclaamiyeen shan ah bangiyada dhexe ee dalalka khaliijka oo kale Sacuudi, Imaaraad, Qatar, Bahrain iyo Cumaan ay si degdeg ah qiimaha ribada kor ugu qaadayaan maadaama uu bangigii federaaliga ahaa ee Mareykanku qiimaha ribada kor u qaaday halka Kuwait iyadu ay ribada halkeedii ku sii haysay qiimaheeda darrada arbacadii ayuu bangiga dhexe ee federaaliga ee Mareykanku 5.7% kor u qaaday qiimaha ribada waxana uu kor u qaaday 3.7% ilaa 400% bangiyadaas dhexe ee khaliijku waxa ay ribadaas kor ugu qaadeen si ay ula jaanqaadaan Mareykankaas oo ay lacagtoodaasi xaddi sugan ku ilaaliyaan si aanu sixir bararku ula kicin yacni waxaanu ka fahmaynaa qodobkan ah in dalalka khaliijku ay bangiga dhexe ee federaaliga Mareykanka kaga daydeen kor u qaadista ribada sida ay wali xoogaa lacagaha caalamka ugu daba faylayaan dollarka oo haddii barriga maalin uu dhaco dollarku dhammaan lacagahaas ku daba faylayaa way la dhacayaan qodobkaas in aynu si qoto dheer isula fahnay ayaan filayaa maqaalkan kale oo isla Al-Jazeera ay qortay ayay ku xusaysaa in laba khabiir oo Mareykan ahi ay xuseen inuu Mareykanku kaalinta saddexaad ka soo gelayo awoodaha dhaqaalaha caalamiga ee waaweyn waxay ku xuseen maqaal ay ku soo bandhigeen wargeyska The Hill in awoodda dhaqaaleed ee Mareykanka ee adduunka afka haysata ay si ayara yara u sii wiiqmayso oo hoos u dhac joogta ahi uu ku socdo laakiin iska beda caalamka kale ee xataa Mareykanka shacabkiisa iyo siyaasiyiintiisa in badan oo kamid ah aanay warka haynin waxa ka siiya badan in ay labadaas khabiir maqaalkaas ku xuseen inay dhammaan saadaaluhu si dadban iyo si daahirba u tilmaamayaan inay Hindiya iyo Shiinuhu noqonayaan labada awoodood ee dhaqaalaha caalamka kala wareegaya Mareykanka laakiin dabcan saadaashaasi ma aha mid sanadkan iyo ka ku xiga midna ku dhacaysa ee sanawadii jiitamaysa sida laga dhadhansanayo saadaasha labadaas khabiir waa sababta uu Mareykan u doonayo in uu Shiine geliyo dagaalka Taiwan si uu dhiigbax ama istinzaaf ugu noqdo dagaalkaasi dhaqaalihiisa iyo awooddiisa wax soo saar iyo tiisa ciidameedba Shiinuhuna isagoo si kasta u awooda inuu dagaalkaas galo oo waxa hortaagani aanay jirin haddana uu uga mirmeerayo maadaama uu ogyahay in Mareykan uu qitaankiisa doonayo ee hanjabaadda uu hawada laysugu marinayo dhanka kale isla barnaamijkan kale oo ay soo deysay Al-Jazeera oo ah barnaamijka Al-Itijaah Al-Mu'aakis ayuu cilmi baare carab ahi ku soo bandhigayaa xogahaas kuwaas hore la halmaalaa waxaana ciwaan looga dhigay talow ganacsiga caalamiga dollarka la isku weydaarsado in laga takhaluso ma la gaadhay mise isaga ayaaba ku sii xoogaysanaya oo qabsanaya maxamed xaydar oo cilmi baare ayaa xusaya in dollarka Mareykanku uu yahay lacagta ugu badan ee adduunka kaydka u ah maadaama dee dabcan uu markii horena dahabka ka tarjumayay iminkana uu shidaalka ka tarjumayo laakiin aanu hadda dhaqaalaha Mareykanku lahayn awooddii uu tobaneeyo sano ka hor lahaa
شنی لبعتن کی بیشی تبناد آو تدبات کهر آ برنامج کاس علی تجار معاکس ایو علمی بر هسیسی حق آ این دلار کمریکان کوانتو سیدا سوسیاهانی لعکت ادون کجرود دا آو دلار بدن ایاد بدی عده ای کلاجتان ای مرکی هر دلار کیسکوی در سینچرین هد لعوه ده محلیگا اسکوی در سدا تاسو دلار کی کلیگی سوور قد لمید آهون ورقده ایوگو باهیستانی لعکت آ halka uu markii hore ahaa lacagta laba dal oo kasta oo fandhicil kala gadanaya ay isku wadaarsan jireen dollarkii kaalintaas intaas la ku jireeyna iminka dhaqaalaha caalamka waxa uu ka yahay waxaan 2500kii dhameyn hadaba dollarkii isaga lacagaha adduunka ku daba feeleyeen waxa uu ku sii daray in bedelada dollarka booskiisa ka ciriirinaya ay aad u badan yihiin ayna safka hore kaga jiraan dahabka iyo lacagaha elektroniga ah oo ahba kuwa handadaada ugu weyn ku haya dollarka أين إيوغو نقدان لعاقاها أغو بادان إي عالم كو حالي سكوي دار سيدو. سادالها سلسامين أيو إيو واقع تاغن مركا ليسو إيغو وحا أي وليبة الماما يان إن دولار كو أما ودع أيو أما ويران ولمد نقونا يو لعاقاها اللي تا إي أدون كا أو كالين تيساس لبوحين أيو. برنامج كان وحاو سير رعصانا برنامج كده ني هوري إنتا سير كوبان أيو ني نقاق إيغي هاي وحنا إنو دوني نيني نكسي حوش نفكر داين هوري وسو قد بني والسلام عليكم.